الرحمن الرحيم دو وحويان وحن وصو كردي وانا وح اسبويان هرومي تشريتشرين ان وحنا نانو يمكا انكستون يمكا ولي باريتان كو مقن هي او ان عالم كلا خريدناي او ميلا بدن يمكا با ان ماركا ان لا خريدناي وح كسو شيغشيغيان هادانا ان دو وح ودنكينا مانتا كو عصب شمبرهين وين نقانا وانا وح شمبرها ايسافر كودن marka shimbiraha caalamka oo dhan idoo intooda badan 900 iyo in ka badan dadku waa la garanayaa waa documented waa wax maarto quraan oo cid walba sida bini'aadamka Ilaahay uu abuuray cid kasta meel ayuu xayawaankeed iyo shimbiraheed iyo wada socda oo meel Ilaahay ku abuuray inagu weynu naqaano ama tukaha ahad ama haadahad annana waahad ama baqayaha ahad ama xunshaat waa magacyin ku weyn leeyno de loo yaqaan dadkeenu yaqaan waliba dadkii waaweyna ee hore ay aad u yaqaanaan oo aad imka dadkan yar yar uga dhiman in kulli dalka Itoobiya jaar weyn baynu nahay xuduud dheerna weynu wadaagnaa xuduud ka dheer wax badan ba ka soo gudba hadii jaar in oo maaragtay xagga Soomaaliland u soo gudba waa laga yaabaa inaga inuu wax u gudbaan laakiin inta badan wax xayawaanka xaggood ay ka soo gudan inaga marmarka qaar ku shimbiraha qaar bay naga taga kuwa maaragtay in dilistoodu badato xubaarko kala ah in ama digirinka kuwa maaragtay inda carabta inta badan jeceshay kuwaasa guura oo inaga guura mararka qaar ku mararka qaar ku abaara maaragtay uga baxaan mararka qaar ku dad waaway u leedaanba oo markay biyo waayaan oo wixii ku noolayeen waayaan hoos bay u dhacaan in imanka mucjisadan inagu soo korodhay waynu wada arkayna waanaynu la wada yaabannahay waxaanaynu islaanahay dee sida aynu aragnay dee dadka garan maayaan in haad duulayo oo saa u socda oo baalashiisu aanay marnaba maaragtay aanay dhaqdhaqaaq badan lahayn oo markuu saa u duulayo xagga ugu sareysa tagayo oo la daba socdo sidii diyaaradaha xagga sare maraya oo ay haad kale iyo maaragtay dadkayaal wax shimbir kale daba socdaan taas waxa ku tusaysaa dee inuu wuxuu dilo ayaga qudhood ay doonayaan inay ka faa'iideystaan laakiin imka deegaanka Soomaaliland soo gaaray oo waxyeelo ka gaarsii maxaa ka wasaaradaha iniga qorshaa in sidoo kale xayawaanada isaga loo maleeynaa dadkii dilayaan saataan maxaa qorshiniga in waxa anaga wag wasaaradaha qorshin nooga yaalo horta inaan dadka niraahno oo aan ka wacyi gelino oo niraahno isjira haddii ay xaq sidan loo xaqiijiyay waa in dadkii isjiraan caruurta waliba dee la ilaaliya mararka qaar ka dii Ameerika waxa ka dhacda ama dalalka Afrika ba waxa ka dhaca shimbir saas oo kala dadka dhirbaaxa oo shimbir badan ba jira oo dee markay ugaarsanayaan ka gaarsiiyo dhirbaaxooyin far badan si waxa uu ugaarsanayo u wareero oo u dhaco dabatana uu halka uu ku dilo haddii ha dhaadheer markuu ku qabsadana lama soo bixi karo haddii ha siilaa dhiib bay tageen meel hoosay tageen madax haduu ka qabsado meel hoosay tageen shimbirkani imaka waa shimbir inagu cusub waa shimbir xagga ay nooga yimi waa shimbiraha un sab sahara ama afrikada dhexe oo dhan ama south africa aado ama afrikada dhexe aado ma hoon kaba ahaade dee imaka kulliiba jooga itoobiyana dad waxay leedahay xayawaanad far badan shimbiraad far badan way leedahay haddii itoobiyada ay nooga yimise in dee imka rumaysanahay oo dee sidan dadku u weerarayo waa waxay noqonaysaa in dee aynu inaga qudheen wax ka qabana dowladda itoobiyana oo sheegnay in hawshaasi ay jirto anigu ka wasiir ahaan email far badan waan qoray saaka hadaan ku tuso salaadii kan qorayay wad yaabsa hadda telefoonkayga hadaan ka tuso way inta waxaan u direyna dad kale oo nu leenahay bal hal la identify karo ya ma hal garto shimbirka noociisu wuxuu yahay yoon hore u dilay way jiraan shimbir la yiraahdo African crow baa la yiraahdaa Eagle crow ka Africa la yiraahdaa waxa inta badan laga helaa South Africa ila West ila Eastkan uu joogaa shimbirkaasi berdhowayto inaan iskuul ku socdo oo Zambia yaa dalalka South Africanka ah wuu weeraray walaalkiina bicycle buu watay isagu si lug buu lugaynay laas jeer jirto diba jir buu ahaa marka wuu ku soo duulay wuu qabsaday saas u dhabanaaniyay ilmihii wuu xagtimo badan iyo xubuu geystay gabad ku socota beer oo beer ka shaqeynaysay dumarku xagaade ku waa beeraha Afrika fala oo sidata iyo masharafad weyn iyo maartay carabiga masharafadahan maartay naano yaambada bay kaga riday bahalku way dishay ilmiina saddex bilood buu dhakhtar ku jiray marka waxay ku turtaysaa inuu mararka qaar ku shimbiruhu saas oo kale ay u weeraraan way jirtaa Ameerika oo kale ama dhul kale wax dharbaaxaynta ku dhufuuto isla
لأن أنا أديك كلاك با وده ده حجي شو قبل ده درب حياة ده جمك جوجل كجشان ده إيجل ترى هاد واحد كوا قصوا بحي وحفر بدن أنا كوا سعر دهان وعي قلم بدن بانا إلا وحوي يوم وحاس ما ده مرة حبتنا الله ما وقولوا يتوب يا رب أبتدي ده حبتني وحلو جدا وقف ماكو حبت ده ولا وذقاته ده ولا سكيرتي وفرك بحي واركيان إن جا قودين وحابي كوبد بعدين وكو إنه حرفان كوي بركة بركة أي كل فنا يعني أنا اللي سيجي أنت بدن الله ما سيجي ده لا شنب أي مكان الله مرة عروتة إن شاء الله إن ينام بعد الشيء أيد قود هذا لقطة كودكتي وإسكا قبته أنت لقطة كودكتي لقصو قاري وهالك لقطة وكا ساو قصيبها ليو كاشم الجي مركان با شمبره شمبره هاني وحويا by the time أي شاري أو كليا لقبته ورتوح نول واحد اللي دلوا يو دلا كيانا ولي نمي سو قاعدين وانا إنه أرجل سو رديسي وانا لجرنا يا شمبركي اك شمبر كان نوع عاصو كلي وانا قام كله ديك وكو أفريقيا أو وكرون بيرهدان أي يرهدان ده إيجل ماركتي أي يرام مت كلام مارشال يرهدا يسنو شرو يسقونا ماركتي تيرنال تيرنال وحساسو يسنا أم بككع سقونا وكو عاصو كلو كم دي هاي لكن إنه قام معجسي إنه قص إنه إنه كفيش كنا إنه دراستنا القصة ما هيو إن دبتا وسك كاشنو ثاني ممكن يمتور بيا والله هذا الله سك كاشنو iyadaa ki kale xubaraadaha ee maaragtay the foundationada waaweyn ka shaqeynaya waliba shimbara ku takhasusay inay inala gartaan laakiin inaga waxa inooga yaala halka waxad ogaanaysa wixii ay ku noolaayeen inay isbedelay wixii uu ku noolaa in isbedelay isbedel baayimi isbedel ka cimiladuna wax ka soo saameysay isbedelka cimiladu wax ka soo saameysay marka abaaraha soo kala dhacaan oo wixii cunay uu waayo ee maaragtay in dhulka ama dhulka lagu ciriiriyo oo magaalooyin ku fidaan magaalada fidayso fidayso kaanti lagu goynay waayo meel uu de ku dhalo meel uu dego uu wuxuu noqonayaa haad gaad waay maxaynu naynagu kelmad bayna waa haad geed waay dadmiis waxa qofkaas waa haad gaad waxa weyn dirta ku noolay haad ay ku baxsanaysa ku dhalaysa duu noloshoodii oo dhan marka hadii isbedelkaasi yimaado cimilo wax badan bay iska bedelayaan marka inaynu hayno data hagaagsano leena la garto mar hadaanu keenay ahayn inu garaneyna waa xaaladii ka qorsheysan ama tala aad u diraysaa dadka deegaanka ee u baahan dibta ku hayo waxa la sheegay in baahin Soomaaliland soo socdo isla markaana dadka gaagaaban ama caruur inu baahan hadduu awood badan yahay inuu u fanaayo bal maxaad uga digaysaa maxaad sa qorsheysaa horta deed digniin ku yaalay islaali wey way iska ilaali laakiin mid baan anigu ku sheegay way jiraan shimbiro qaata inta badan waxay shimbiruhu qaarkood ku noolaayeen waxa weeyaan een maxaa la yiraahdaa daayarka miisaankiisu yahay ilaa kontanka rodol ilaa 40 rodol ilaa 60 rodol uu qaadaa suu qaaday wax laga yaab xataa mid weyn inuu isku dayo daayara horta waxaan shimbirahan markay wax dilayeen waxa way dhamaanayaan marka wax qabsanayaan haduu bakayla qabsanayay haduu mas qaadanayay haduu wax qaadanay marka ugu horeysa de baalashiisa ku dagaalam dirbaaxada uu sidaa leeyahay buu wixii daa waxaya hadaanu inta dhulka ka soo qaadanay de uu sii daayana de dhulkii ku soo dhacay xadarkiisa qaar google ka dad gasho buur ka soo tuuraya riyay intee laaleen oo soo tuurayo ilaa halka markuu yimaado daba socda waxa dunida ku nool waxa yawan keenay la nool marka inaynu uun imaka feejignaana garanana oo barano wixii yahay markaad wixii iska barato oo taas waa libaax waxaad ugu tagal galisa dilaa xisinu wax dilaayo kaas waa shabeel baad u tagal markaa iska hortimaadaan deen isla istifaaciyaad naas istifaacisa ama inta badoonay laakiin ku talagalkii waa inay inagu yeelana oo ku talagal anaguna waxna la daraasado badan in la sameeyo wixii nagu soo kordhaba tiisoonaga imka waad arkaysay harmacadkii soo gudbayay habeen iyo maalin imka la keenay la iibinay ee waad arkaysay waxyaabo badan oo isbedelay dad ahaan isbedelay maha uun kaliya edo cimiladu kaliya dad ahaan ku dheedi ayaa iyagu ku dhoodi isbedelo de mid soo iibsanaya mid ka sii iibsanaya mid sii dhoofinaya iyo mid marka waxaanu u baahanahay in liskana dilin oo mid wixii duulaya baanad budla tiigsan oonad biqan oonad oron aan layra kan waa waaq leeyahay oo aduu kugu soo socda waanaynu iska dhammayn xayawaankeena kale de aan dembiga lahayn inaanaynu iska dhammayn iyo shimbirahayna kale quruxda badan ba inaanaynu iska dilin ayaynu u baahanahay waxaa ku siir
saaray ayaa waxaa lagu sheegay in sayashamaadkii dalka sacuudiga uu kusoo dhacay goorgoor noocan oo kale. Kadib markii la baaray in la ogaaday in GPS uu ku xidhan yahay shimbiradan iminka ay dadkeena dilayaan, ka wasaar ahaan maadaama deegaanka aad qaybsan tihiin, farrimahan aad bulshadii waxyeelada u geystay aad u daraysaan, meel ma ku ogtihiin mise ma idin qorshaysan tahay inaad inaa shimbirada la dilay laftigooda baaritaan ku samaysaan hadda? Horta dee waxaad awoodeyna inu inagu xisaabtamayna, waxaynu u baahanay kaalmo marka cilmigaab noqoto kaalmay u baahan tahay. Shimbirka halkaa maraya inuu GPS ku xidhan yahay, dee in laynaga caawiyna u baahanay, oo dee dad khubaraaya manaanu yaraysanin oo runtii maanu yaraysan konseenka se maaratay waxaa taagan konseen markaan leeyahay, dee waxaa warwarka taagan waxa weeyaan inaan imika hadday xabad wax soo weerartay inaanaynu kun kale u dilin aanay u dhiman ayaa iyaduna barbar taagan tan dadka cunaya oo labadiiba imika isbarbar socda. Oo waxa layna leeyahay dadka ka wacdiya inaanay ahayn xabadaha ay ka shakisayiin mooyaane inaanay kuwii kale aanay dilo adduunyadii oo dhanba imika waxay leedahay. Waxaanu ka baqaynay Soomaaliland inay intii hadhay ayayguna dadku ku kacan bikos dadka cadhaysan oo qofku markuu cadhaysan yahay ma eegaayo waxani muxuu yahay waa iska celi oo dee dareenkiisi baa taagan oo ubadkii ka celi weeya. Waxaanu leenahay in dadkuna haka digtoonaadaan malaana inagana farrin baa laynoo soo diray caruurtii yareedeen adhiga u diray niyo islaamiya adhiga la jooga layleeyay raggii oo ku noqda oo reerihii ilaaliya oo deerta meenay dahay ahayn inta makhaayad la joogi iyo inta tuulo la joogo ku noqda dadkii iyo reerkii iyo wixii ilaaliya malaan inaynu ducaysanan oo intay dee dad islaamaynay ducana waynu u baahanay dee oo mucjisooyinkan dhacaya inaynu ka ducaysano oo ilaahay naga sabato saaro. Dadka qaar baa fariimaha waxay sheegayaan in waxaan wax dadka Soomaaliland inay waxyeelayaan ahoo loogu talagalay oo diyaarad lagu siday fariimaha noocaas ee social media isla dhex wareegaya iyaga laftigooda bal ka war hadda u malayn maayo wax diyaarad laynoogu keenay inay ay yihiin iyaga guura shimbir way guuraan way ogtihiin idin kuba waxay ka qaarad ilaa qaarad bay gooyaan kuwa jooga North Pole qaboobaha waa kuwanina dhaafa ee xaggan usocda kuwa xagganna waa kuwa xagga u socda waqti kastaba waxay iska jirayo shimbiruhu migration meel way guuraan marba meel bay u guuraan meesha ay waxkade halkaa wax ka waayo de shimbirku wuu duulaya meesha wax ka helayu tegay halkan intuu ka tago ayuu adiga ku dhaado haddaad maanta halkan dee aad dalagaan wax ku haysan shaqo ku haysan cunto ku haysan waxba hadii waxaad soconaysaa aadna sii tag oo halkaa meel kale uga sii guur markaa guurku waa wax bini aadamka ku samaysan guurguurku laakiin inaynu wixii dhibaato inoo keenayo dadkeennana ka wacdino inaguna iska garanno waayo imika dunyada global ba waxay iska noqotay global village meel yar bay noqotay khayraadkii faraha badnaa ee lagu kala deganaa ee lagu kala noolaa ee lagu kala qarsoonaana maalinba maalinta ka dambeysa way sii yaraanaya waa la sii yuus garaynaya oo yuuskii baa badanaya sideynu isticmaalayna baa sii badanaysa ku celistii baa yaraanaysa. Imika haddaynu waxaa laga soo qaaday Senegal imika Senegal ilaa Jabuuti waxaa jira wax isku xidhan oo soo bilaabmay 2012 baan malaynayaa in la dhereeyo Senegal to Djibouti dirtu inay socoto marka inagu kuma jiray adeeg waxa lagu heshiiyey Senegal ilaa Djibouti 4,000 kilometer ama 5,000 kilometer in la dhereeyo. Why is this important? Maxay u tahay important? Maxay inoogu tahay maaragtay qiimaha u leedahay? Because waxa laaliyo wuxuu ku noolaayo dhan from Senegal to Djibouti adeegada dadku way fikireen imika guri kastaba waxa laga doonayay intaasoo 400 geed xaafadaad oo kale waxaa loo dhihin intaad 400 geed baad aadna ku darsatay dumarkoo dhan iyo raggu waxay ka shaqaynayaan dhirta inay Jabuutina soo gaadhaa because cimiladan isbedelaysa waxay naga taraysa dhirta ka imanaysa Sininga ilaa halkaas imanaysa Jabuuti from tuta hadda maanta socota waxa weeyaan cimiladu ayd wax ka taraysa cimiladu kale markay ka taraysana noolihii oo dhan binaadamkii xayawaankii dadkii duulaya kii fadhiyay nool oo dhan bay wax taraysa. Wasiir hal su-aalan hadaan ku darsado waxaa jira hay-adan caalamiga ee ilaalinta iyo daryeelka xarimacadka waa waxay sheegtay in xarimacadka Soomaaliland soo gala amba xuduudaheeda laga soo dhoofiyay ama meelo kaleba gudaha Soomaaliland baa laga keenay in loo dhoofiyo dalka Sacuudi Carabiya hadaad eegto sanadkii dhaweyto keliya